Eedu waa guul ilaadintu waa hirdoog badan ayaa noo horumar loo guul laan heesigeedu waa guul ilaadintu waa hirdoog badan ayaa noo horumar loo guul horseedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisiyo waxqaba badan kadhiidiya habacsaniyo horseedka hoggaanka loo xulay ayaa hindisiyo waxqaba badan kadhiidiya habacsaniyo ninkii hadla yaaba hayska hadlee hogaamiye waa siciidani laan waa hujuunta gacalkeed haraamina mayso ubadkeed soomaalay hooyadoo tahay hiishaha halista naga jira ayaa hansariyo go'aan bale dadkiisana wuu u hagar baxay yay kaftiloo hufnaan badan adoormidnimada u howlgalay ninkii hadla yaaba hayska hadlee hogaamiye waa siciidani siciidani hogaamiye waa siciidani ninkii hadla yaaba hayska hadlee hogaamiye waa siciidani siciidani hogaamiye waa siciidani laan waa hujuunta gacalkeed haraamina mayso ubadkeed soomaalay hooyadoo tahay hiishaha halista naga jira ayaa hansariyo go'aan bale dadkiisana wuu u hagar baxay laan waa hujuunta gacalkeed haraamina mayso ubadkeed soomaalay hooyadoo tahay bismillahi raxmaani raxiim madaxweynaha dowladda puntland mudane siciid cabdulaahi deni iyo wafdi hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray muqdisho halkaana waxaa ku soo dhoweeyey xubnaha kala duwan ee mas-uuliyiinta wafdiga madaxweynaha waxaa ka isugu jiraan xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda puntland iyo saraakiil madaxtooyo aada iyo aada baan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaarsanayd halkan loogu sameeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo dabcan wuxuu ka soo kici timay garoowe halkaasi uu madaxweynuhu uu kaga soo qayb galay aas qaran oo loo sameeyey allahu naxariistee madaxweynaha ku-xigeenkii hore ee dowladda puntland jenaraal cabdisamed cali shire dabcan saaka meydkiisa halkan muqdisho laga qaaday maantana halkaasi aas qaran loogu soo sameeyey wufuudda kala duwan ayuu qayb ka yahay madaxweynuhu ee soo gaaraya muqdisho waxaana uu halkan isaga iyo waftigiisu ay kaga qaybgeli doonaan shirka looga hadlaya arrimaha doorashada soomaaliya dowladda puntland ee soomaaliyeed waa ogtihiin mar walba door muhiima ayay ka qaadataa dhismaha dowladnimada soomaaliyeed hore waxaan ugu bixinay dadaal badan oo burburkii kadib muddo badan soo socday diyaarna hadda waxaanu nahay mar walba inaanu ku bixinno dadaal taag tamar iyo talo iyo waqti sidii aynu u heli lahayn mustaqbalka soomaaliya ka qurux badan midda maanta aynu haysanno aada iyo aadba waxaan ugu mahadcelinaya bahda warbaahinta soomaaliyeed ee halkaan ala joogta saaxiibayaal waqtigeena wada qaadanay maanta iyo dabcan howlaha shaqo oo aad dalka iyo dadkeena u haysaanna aada iyo aad baan idigu bogaadinayaa waa mahadsantihin